guddiga ka falcelinta abaarta oo ururiyey lacag dhan shan boqol afartan iyo labo milyan guddiga ay dowladd dhexe u xil saartay ka falcelinta saameynta abaarta ayaa ilaa iyo hadda ururiyey lacag gaaraysa shan boqol afartan iyo labo milyan oo shilin madaxweynaha <Gudiga> dalka william ruto ayaa hay-adaha kala duwan ee arinkani ka qeyb qaatay ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen taageerada qorshaha ee dowladda lagu caawinayo qoysaska u baahan gargaarka binaadamnimo madaxweyne william ruto ayaa sidoo kale xusay in tani aynan wadaniyad kaliya muujinaynin sidaas owgeedna ay ka mahadcelinayaan madaxweyne william ruto ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay kheeraad dheeraad ah u qoondayn doonto gargaarka cuno marka laga soo tago maalgelinta beeraha si loo kordhiyo soo saaridda cuntooyinka kala duwan madaxweynaha ayaa sheegay in si loola tacaalo caqabadaha isbeddelka ku yimaado cimilada ay qasab tahay in la dejiyo qorsheyaal fah-faahsan oo lagu dhaqangelin karo muddo dhow iyo muddo fog labadaba